السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ربضان كريم داود يال ميلكستو تشوك تان وحد كسو دواتان ورك عربسية نيوز قد بداد ورك هيغا حلقان اتكو داوان دونتان نوحا كميدا ميد كميدا مشارحين تاو ترتمي سدو رشادة مدحت نماذا يدال كازي سوماليا وشاعيها ديو كوغو ليستو ان او بارلمان كدولد سوماليا هرغين دونا ان لا اعتراف سوماليلا اساقو حسي ان حلقا سومالي دو كتشرو ان سوماليلا لاقون سد guddiga gurmadka suuqa waheen ayaa kulan la qaatay xildhibaanada golaha wakiilada ee laga soo doortay gobolka Maroodi Jeex wasaaradda amniga Soomaaliyana waxay xayiraad ku soo rogtay wakiilkii midowga Afrika u fadhiyay Soomaaliya daawadayaal kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeena kuwa iyo kuwa kale oo faahfaahsana waxaad ku daawan doontaan warkeena fidsan laakiin inta ka horeysa u diya garooba qadar adeega bulshada ah ma kamid tahay xoolo dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqo leh oo qiimihiisu u jaban yahay wadanka gudihiisana diyaar kugu ah Hrowgaard warshada Border Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha waxana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqeysan oo loogu talagalay dadka xoolo dhaqatada Soomaalida hadii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu u jaban yahay Hrowgaard Border Mills duuradka galbeed ee magaalada Hargeysa gaar ahaan deegaanka Abaarso warkii ofitsan musharrax Hassan Abdullahi Umar Karatay oo tartamaya xilka madaxtinimada dalkaasi Soomaaliya ayaa sheegay hadii uu ku guuleysto doorashada madaxweyne ee dalkaasi Soomaaliya in Soomaaliland uu aqoonsan doono dal la jaar ah Soomaaliya oo madax bannaan musharrax Karatay ayaa sheegay hadii uu guuleysto in baarlamaanka Soomaaliya uu horgeyn doono qaraar lagu ixtiraafayo Soomaaliland musharraxan oo toddobaadkii dhaweeyay shir jiraayay ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa sheegay in uu arko halka Soomaalida inuu ku jiro iyadoo Soomaaliland la aqoonsado Soomaaliland arinta Soomaaliland aanu waxaan aaminsanahay wadooyinka rasmiga ahaa ee loo mar lahaa ee wada heshiisiinta inay kalumeen oo aan wadadeedii la marin dhaliishu meel walba yeelan kartaa ee koonfurtaha ugu badnaato inayna xilba iska saarin dhibaatooyinkii dhacay sidii loo soo dhaweyn lahaa dadka walaalaheena sidii loo raad raaci lahaa oo la dhihi lahaa warseebe wuxuu noqdeen Soomaalidu waxay ku maahmaadaa colaad sokeeye waxay ku dambaysaa sidee bay wax ku gaareen iyo sidee bay wax ku gaareen aakhir ahaan eventually dadkan Soomaaliyeed way isu imaanayaan hal bay noqonayaan laakiinse waa in laga sameeyaa maslaxadii waa in laga ilaaliyaa arinta Soomaaliland anigu waxaan aaminsanahay maanta wax ka duwan baan aaminsanahay waxaan aaminsanahay 1906kii markii gobolada Waqooyi iyo Koonfur isku darsameen dawladda Soomaaliyeed la yagleelay wadooyin badan oo markaas sax ahaa in la maro ayaa la dhaafay haday noqoto power sharing haday noqoto Soomaalidu say wax u qaybsanayso laba maamul oo isku darsamay oo midna uu yahay British colony midna uu yahay Italian colony ayuu ahaa halkaas waxay noqotay xataa sanadihii bilowga ahaa colaado yar yar oo xurgufa ah way iska jireen laakiinse iimaanka Soomaalida ayaa markaas aad u wanaagsanaa oo midda maanta uu yahay oo kale aan ahayn oo waxyaalo badan bay soo jiitankii ku gaadhay arintaas ayada ah waxaan aaminsanahay mar haddii Soomaaliya ay burburtay 1991 oo maanta laga joogo 31 sano laga joogo in Soomaaliland maartay waxaan ku dadaalay haddii Ilaahay Allah awood leh ii garto inaan noqdo madaxweynaha Soomaaliya inaan baarlamaanka keeno oo u ololeeyo Soomaaliland siday u noqon lahayd dowlad muddo 60 sano ah loo qabto muddada 60 sano ana waxaan ugu saleynayaa bacdama 1906kii xornimadii la qaatay inay noqoto dowlad walaalaheena oo ina garab yaala oo in ku baxsano oo badbaadino sababtoo 31 sano oo aan isku huursanahay koonfur aan isku huursanahay oo waxba aan la qabsan karin oo caasimadii Soomaaliyeed maanta Soomaali muwaadin Soomaaliyeed oo ku noolaan kara uusan jirin nin u dhashay maahan uusan jirin ruux kastana uu bugcadiisa iska aaday walaalaheen Soomaaliland markaa waxay mudan yihiin muddada 60 sano ah in xornimadooda baarlamaanku u baas gareeyo sida Taiwan oo kaleeto
أي نقطة مدل لحدان سنة أنا أفتي الله قاضو ووالعليه أنه هدوه كورسي كوياشان قرمده مدوبي ترتم بي قليان عيار تويدو حتى وحيك قيب قليان عيارها عالمي كي قيب قليان قرعسي قوضي چامبر اف كومرسي أدونك وحيك قيب قليان أدونك وحلق قيب سنيان وانا بضو والعليه أنه إنا رابل الشي مركا حاسي نمدو مفيعنا إن لقط أن لسكسو دقنا هذا مفيعنا أنا وحان قبا صدن يكودا سنة كونفورتو أي ديقي ويدي لباطدو أي خد بعضي حدين لها لحل الله لمدل لحنا سنة الصومالي لان إني تهي دولد مضح بنان وكبعد الناس لحنا سنة كدي من أفتي لقاق هذي كرو يعني إني ورا الله تكبيري يعني إن كريتو أيضا الله وضا بسلاضي وشيرلك يعني عقدة قبا يحسدك يحقدك قبا أي ماشا كبحان صابت لحنا سنة وحايمان دون تشيري العصوبة الصومالية يضا نظيفة وأقوان له وحقوق لقوصان يا أقوان تضا يا إيمانية مركا تشيرلك هاسي ماشا أي كبحان waxa imaanaya marka Soomaali mar dhab ah soo gelisa maanta waxa laga jooga 45 sano laga jooga markii Djibouti ay xornimada qaadatay 1977 een waad aragtaan maanta saamiga Djibouti ay ku leedahay qaramada midoobay inay organization walba iyo xubin walba oo qaramada midoobay loo tartamayo ay u tartanto inay kursi leedahay inay codkeeda leedahay marka wax soo batay inay noqonaysaa fikirka ah inaynu micnaheen maartay aan isku wada dhaganaano anigu waxaan aaminsanahay in la furfuro ta kale ta hadii sidan ay ahaato waxay noqonaysaa Soomaaliland waxa hadda nooga yimaada ee quraasta iyo xilibanada laga doortaa koonfurta sideeda waa iska dhagween weeyaan ruuxa waxay ku qiimeeyeen ruuxas reeqooyi la waayno iska leeyeen war ruuxaanu muxuu yahay Soomaaliland waxay ku soo direysaa ruuxi siyaasadda ku saaqiday inta nala joogto dhan waa saaqidiin xagga siyaasadda oo la jaan qaadi waayay Soomaaliland la saaq qaadi waayay kuwi aqoonta lahaa nooma soo diraan oo Soomaaliland bay joogan culimadooda waaweyn ee diintu nooma yimaadaan oo macnaheey maartay Soomaaliland bay joogan marka waxa loo baahan yahay arimahaas in la furfuro hatta aqoonyahanada ay soo diraan eleeyey waa PhD iyo Ismaaciil Samatariye kuwan la leeyahay waa PhD ku takhasusay juqraafiga ku takhasusay adduunka juqraafi maadadaas way ka baxdayba Google Earth baa adduunku hadda u raaca PhD lagu ma qaato inagaan aqoon yahan ahaan baa leen ugu soo diraa hadalkan ka soo yeeray mid ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa doorashada madaxtinimada ee dalkaasi Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya dhaqdhaqaaqa aqoonsi raadinta Soomaaliland si weyn looga dareemay qaar ka mid ah dalalka ugu waaweyn dunida kuwaas oo ay ka mid yihiin dalalka Mareykanka iyo Britain. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay inay heshay xabaal wadareed kale oo ku yaala meel u dhow magaalada Kiev kadib markii ay halkaasii dib uga gurteen. Sarkaal ku sugan tuulada Bozova ayaa sheegay in xabaasha ay ku jiraan meydadka 19 qof oo rayid ah kuwaas oo lagu aasay god u dhow kaalin shidaal ma jira cid madax bannaan oo arrintaasi xaqiijisay hase yeeshee dhowr xabaal wadareed ayaa laga helay deegaanada ku xeeran Kiev militariga ruushka ayaa aagaas haystay muddo 7 ah markaas oo ay hareereeyeen caasimadda Ukraine waxaa soo baxay cambaareyn caalami ah oo Moscow loo jeedinayay wararka sheegaya dambiyada dagaal ruushku se gaashaanka ayuu u daruuray inuu bartilmaameedsaday dad rayid ah Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in socodka diyaar garowga lagu jiro xafladii loogu dhaarin lahaa xildhibaanada dooran ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa warkan laga soo xigtay mar uu booqday xarunta gudiga hirgelinta doorashada heer federaal halkaas oo ay ku wada hadleen gudoonka iyo howlwadeenada kale ee gudiga Roble waxa uu gudiga ku booriyay inay dhammaystiraan howlaha doorashada warkani ayaa waxa uu soo baxayaa xilli weli maamulka Koonfur Galbeed uu diidan yahay in xildhibaanadiisa ay qaataan shahaadada uu bixinayo gudiga doorashooyinka heer federaal iyagoo gudigu ku eedeeyey in maamulkooda la bartilmaameedsaday maanta ayaa ugu dambeysay oo madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa kulamo arrintaasi loogu turuxaan bixinayo waxa ay ku qabteen magaalada Baydhabo codbixiyaasha waddanka Faransiiska ayaa waxay kala dooranayaan 12 musharax oo u tartamaya xilka musharaxnimada ee dalkaasi. Doorashadan waxaa ugu cadcad madaxweynaha haatan xilka hayaa Macron iyo hoggaamiyaha xisbiga midigta fog gabadha lagu magacaabo Marine Le Pen. Codbixinta lagu kala saaraya labada musharax ee ugu codka badan ayaa la qaban doonaa 2 toddobaad kadib. Haweeneydan ku sugan magaalada Paris ayaa sheegtay inay doodaha siyaasadeed aanay weligood wax wanaagsan ka soo bixin siyaasiyiintuna aanay ahayn kuwa wax fahmaya. Agaasimiyihii hore ayaa dastuurka iyo nabad sugidda
صوماليا حدنا أهل طليا هادين عامن جي إمد حوينها صوماليا فهد ياسين حاج داير دعوت كردنا جودي كدور شوين كير فدرالو جود بيه محكمة دسرة يدلك صوماليا فهد ياسين يا جودي كدور شوين ك يا كويدي يناس الشرع دراه أي عليين كرسي ترسي سو ها هوب إبرسيد ليه ودوان لغو سو دور تاي مغالا دا بلد ويني دوميا ها قد ديگه هرگلين تا دور شوين که هير فدرالي سوماليا ايا دوان ها كيافر كرسي كواسو شيغين او وحك خلدنايين حبراعيا دي لوم مري وحان حمناها سي كامي دها فهد ياسين داوضيال قدب كاسي او قد دن بيح لتبين تين نوره انتين نور كان ورق عيا كل مدونه عدن كتك يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته